asxaabteyda qiimaha badan maanta codsiga ugu weyn aan maanta meeshaan u soo fariistay waa inaad ii sheer garaysaan inaad subscribe-ka ii saartaan si ay meelo kale ee badan looga arko maasha allah asxaabteyda qaaliga ah kusoo dhawaada idin leeyahay sheerka like-ta commentiga maasha allah daawasho wacan ka faa'iidaysi wacan aad iyo aad oo maadsantiin asxaabteyda qiimaha badan sida quruxda badan ee la socda waxaan idin leeyahay daawasho wacan ka faa'iidaysi wacan asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah waan idin salaamay salaam qaali ah maasha allah asxaabteyda aan jeclahay waatana walaashiina xabiib cabdullaahi حبيب بيت سالون اويدن لكو سدوا دا چنل كيغا سالون كيغا ما شاء الله صحابتي دا قاليغا اه مانتا وا جمعو جمعو مواراقان كوليا هاي ما شاء الله كومنتيغا مانتا هلغا سوا دي ديغو هلغا سوا دي ودا ديغو جمعو مبارك ما شاء الله صحابتي دا قاليغا كو سدوا دا ايدن ليا هاي ما شاء الله دا وشو عن كفاي دي سوا عن asxaabteyda da qiimaha badan sida quruxda badan ee la socda please please share-ka like-ta commentiga maasha allah aad iyo aad oo maadsantiin asxaabteyda qiimaha badan sida quruxda badan ee la socda please please share-ka like-ta commentiga maasha allah asxaabteyda qiimaha badan sida quruxda badan ee la socda waxaan kaa codsanayaa inaad ii sheer garayso oo haddii maanta jimcaha dartiisa aad iigu sheer garayso waa iga codsi asxaabteyda qiimaha badan wiiggan sawiradii aan soo galgalnay eelaanadii aan soo galgalnay sawiradoodana waa kuwada waxaana kaasi codsanayaa inaad ii sheer garayso fiidiyoogan hadduu ku soo gaaro inaad ii sheer garayso asxaabteyda qiimaha badan sida quruxda badan ee la socda waxaan idin leeyahay daawasho wacan ka faa'iidaysi wacan maanta sawiradaas ayaan idin wadaa eelaan la saarayo ma idin wado balse eelaano qurqurux badan oo aan soo geliyay sawiradooda ayaan idin wadaa waxaana idinka codsanayaa meeshaan aan u soo fariistay maanta inaad idinka codsado inaad ii sheer garaysaan fiidiyoogayga beryahan fiidiyooyadayda waa hooseeyaan oo kor uma soo kacaan like-ta ii sheerka ii commentigana waa xaggiina maasha allah asxaabteyda qaaliga aad iyo aad oo maadsantiin sida quruxda badan ii la socda waxaan idinka codsanayaa oo mar walbana idinka codsado inaad ii sheer garaysaan maasha allah waxaan idin leeyahay daawasho wacan waxaan jeclahay inaan waxyaalo qurqurux badan idin soo geliyo cilaanada kala dudugan aniga waxaan is leeyahay asxaabtaada ugu faa'iiday hadduu madoobaysan yahay hadduu boomaatay hadday koolo tahay maasha allah beryahana inkastoo aan soo bilaabay oo waqti badan la weydinayay hadda ayaan idin soo bilaabay wax walba ma ogtahay maalin bay leeyihiin maalin ayaa lagu inaad samayso mar walba haddaad jeceshahay xataa hal maalin ayaad maxallahay samayn karta maalintii ilaahaygi boqorka ahaa kuga aadiyo marka koolooyinkii la gadaayay suuqyada lagu gadaayay iyagoo adoo gurigaaga jooga aad samaysan karto ayaa idin wadaa beryahana idin soo geliyaa kuuna waa idinku soo socdaan insha allah hadday gacan tahay hadday madoobeysa tahay hadday guduud tahay aad ku saari kartid marka waxaan kaa codsanayaa inaad sii sheer garayso fiidiyoogan si ay gabdho kale ugu faa'iidaystaan asxaabteyda qiimaha badan sida quruxda badan ee la socda maasha allah aad iyo aad oo maadsantiin asxaabteyda qiimaha badan waa kasaa falaawaradii maxalahay eclaanadiina waa idin wadaa haddana waa codsigayga maanta waa maalin jimca waxaan idinka codsanayaa inaad ii sheer garaysaan fiidiyoogan oo ood gaarsiisaan gabdhaha kaleeto se iigana iida ee soo socota hadduu ilaah ilaahdo qofkii cimriga ilaahay ku gaarsiiyo inuu qof walba ka faa'iidaysto eclaanada aan soo gelinayo anigana si youtubekayga kor iigu soo kaco oo ay dad badana u arkaan inaad ii sheer garaysaan idinka codsanayaa asxaabteyda qiimaha badan haddii lagu saarayo haddii lagu baraayo cilaanada qurquruxda badan saaloonkeeni waa xabiibo biit saaloon channelkeeni waa xabiibo cabdullaahi maasha allah ila soco ila dhamayso fiidiyoogan kuwo kale qurqurux badanna waa ay kugu soo socdaan kuwo kasii qurux badanna waa ay ku jiraan youtubekeena aad iyo aad oo maadsantiin asxaabteyda qiimaha badan ila soco ila dhamayso fiidiyo qurxda badan leh maasha allah.